إن كبدن بقول روح أي كلين تيدل كيامن كدي مركي حلفظ أسعودي جهو جامنية أي وير ربضن أو أنكلا جقلهين كقاذين حرمضت لجوهايو سيدا أي شكتي هيدا لانقير تعس عالمي جاه إما جعيد الله صو جابيو أي سي آر سي دولانك حلفظ السعودي جهو جاميو أي كدن كأحيوتين تودن كيامن وحو نقضي مثل اللي من لعبي تاسنا وحيدبات كسو جادي دت فربضن أو شعبه أو أول بكم علولي نال الحمر كهيستي قبل هذا ودن كيامن هيدا لانقير تعس عالمي جاه ACRC ayaa sheegtay in ay dawaysay 4 ruux oo ka badbaaday weerarkii xadii ka dhacay magaalada Dhamar. Dadka deegaanka ayaa ku waramay in ay maqleen 6 weerar oo dhanka cirka ah oo habeenimadii xalay oo kali ah la geystay. Xulafada uu Saudiigu hoggaamiyo oo taageera dawladda Yemen ayaa sheegay in ay weerar ku burburiyeen xarun ay yaaleen diyaaradaha aan duuliyuhu la socon iyo gantaalo, kuwaasi oo ay lahaayeen jabhada Houthiyiintu. Jabhada Houthiyiinta dalka Yemen ee gacansar kale leh wadanka Iran ayaa dagaal kula jira dawladda Yemen ay dunidu ay aqoonsan tahay iyo xulafada uu Saudiigu hoggaaminayo, kuwaasi oo sheegay in ay duqeymahaasi ay ku habsideen xarun ay u adeegsanayeen xabsi ahaan, balse aanay wax diyaarada iyo hubtooni waxba kaga noqon. Hay'adda ICRC ayaa sheegtay in ay halkaas hore ugu booqatay dad lagu xirxiray. Franz Rojsen, madaxa ergada hay'adda ICRC ee dalka Yemen, ayaa sheegay in hay'adoodu ay meydadka ka soo saartay goobaha ay duqeyntu ka dhacday, wuxuuna tilmaamay in ay aad u yartahay rajada laga qabo in dad kale oo nool laga soo saaro burbur hoostiisa. Wadanka Yemen waxaa ka socday dagaal culus tan iyo sanadii 2015 markaas oo Houthiyiintu ay ku qabsadeen madaxweyne Cabdirabbi Mansuur Hadi iyo golihiisa wasiirada talada wadankaasi in ay iyagu maamulaan, kuwaasi oo ka saaray awoodna kaga qabsaday magaalada Sanaa ee caasimadda wadanka Yemen. Saudiga ayaa taageeray madaxweyne Hadi, waxayna hoggaamiyeen xulufo gobolka ah oo weeraro dhanka cirka ah ku qaaday jabhadaha Houthiyiinta iyo kuwa kale ee koonfurta. Xulufada ayaa weeraro badan qaada, waxayna qarka u saaran yihiin in ay maalin walba weerar dhanka cirka ah geystaan. Dhanka kale, Houthiyiintu waxay badanaa gantaalo ku garaacaan Saudi Arabia goobo ka tirsan. Dagaalka sokeeye ee dalka Yemen ayaa horseeday masiibadii ugu darnayd ee bani aadamnimo ee adduunka. In ka badan 180% bulshada dalkaasi Yemen waxay ku nool yihiin nolol aad u hooseysa. 24 milyan ayaa u baahan caawimo bani aadamnimo oo degdeg ah iyo magangelyo. Dadkaasi waxaa ka mid ah 10 milyan oo ruux oo noloshoodu ku tiirsan tahay gargaarka dunidu siiso dalkaasi Yemen. In ka badan 70,000 oo ruux ayaa la rumaysan yahay in ay dagaalka ku dhinteen tan iyo sanadii 2016 sida ay qiyaastay qaramada midoobay.